وسيركا وسارد هولها جود يجريان تسوماليلان عبرشيد دعاء لقنبي أيه وحومان تسو قارين مقالة بورا مع عاصمة قبل كاودل وحان قصر دويجي يسدوها وسارد هولها جود يجريان تقبل كاودل سليمان آدم سمتر وسيرك وحوكر ميرك لدوان قصر مري حرمها وسارد هولها جود يجريان تيسدوك على حرم تام تحتوي ذا قبل كني أودل كرميرك وسيرك وحوها هول معلومات كيسا شقو ايكو آدن وسارة دا هولا قود ايه قريين تا سومالي لان وسيركو انتو مقالة دا بورما چوغة ايا اساقو ورباهن تال هاد ديجي وحا او امرا كالدوان كاسو ساري رولكا دن تا قود ايه قبالكا او دالي قود هام با سومالي لان كهور انتا آن وسيركو لهاد دين ورباهن تا ايا اساقو حالكا سكا هاد لي اسدوها وسارة دا هولا قود ايه قريين تا قبالكا او دال سلامان آدن سمتر وحانوكا ورماي halkan wasaaradda maxaa ku dhahay hawlaha guud xafiiskayga gobolka awdal jooga wasiirki wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno wasiir ku soo dhaw gobolkii awdal aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna sida wanaagsan maxaa ku raaday aad uga shaqaysay xafiiskii gobolka ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta waxaan rajaynaynaa inay shaqeyntaasi xafiiskaasi sida buuxda uu dhaqaaqay ay noqoto mid maxaa ku raaday dawladda iyo maxaa ku raaday shacabkeegaba wax tarta waan ku mahadnaqaynaa kulli maxaa ku raaday ku soo dhawaan kuleena gobolka wixii qodoba iyo abaamira ee maxaa ku raaday jirtay wasiirkan u dhaafi doona hadii la yiraahdo dhankiisana wax halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland waxaana uu ka dhawaajiyay ujeedada safarkiisani ee gobolkani awdal waxaan halkan u yimid wacyigelin guud oo ku saabsan hawsha wasaaraddu ay gobolka ku leedahay taas oo ah markii hore in la fuliyo amarkii ahaa 4 bilood ee imikaamida muddo bisha iyo wixii ka hareen ee ahaa inaan dhul la qorsheyn karin dhul la bixin karin muddo 4 bilood ah gobolada dalka guud ahaan ba Soomaaliland mar labaadka waxaan u yimi in la ilaaliyo wixii dhul dan guud ah ee umada ka dhaxeeya iyo hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee banaan in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan in ay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah noocay doonta ha ahaatee ee dhisma ah ee dhul ah ee gobolka ku yaala ee boorama ku yaala in sida loo furfurtay loo baabiyay dhul badan oo dawladdu leedahay dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan taasoo ah mid aad u baahsan shaqaalahana aan kala shiray waxyaalaha noocaas aan u yimi waa nuux kadiyo telefishinka caalamiga Star Burama.